aad iyo aad baad u mahadsan tihiin tolkii jira allaha idinka yeelo sidanaa noogu soo baxdeen allaha idiin soo bixiyo wixii wanaagsanaa doonaysaan halkan waxaan ku hayaa calankii ssc koortana waa taqaanaayo hadda dhulbahaanta xoolo wuxuu kaleeyahay waa geel labadu lahaba waa wadnaa buurtinaan labadaba keennay ee waxaan degmada buurtinle ee gobolka nugaal ku soo dhowaynaynaa maanta wafdiga garaadada maanta safarka noogu yimid ee hogaaminayo garaad jaamaca garaad cali waxaan degmada buurtinle ee gobolka nugaal ku soo dhowaynaynaa maanta wafdiga garaadada maanta safarka noogu yimid ee hogaaminayo garaad jaamaca garaad cali ugaasyada waxaan leenahay ku soo dhawaada degmadiinnii ku soo dhawaada dadkiinnii ku soo dhawaada magaaladiinnii runtii farxad gooniya iyo marxabo gooniya ay noo tahay inaan idinku soo dhowayno magaaladiinnii waxaan rajaynayaa hadii alla inaan wakhti wada qaadan doonno maalma wada joogi doonno waan wada shiri doonnaa bulshada reer buurtinlena garaadada iyo ugaasyadu waa la shiri doonaan iyo wafdiga ay la socdaan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xildhibaan cabdiqani faarax dhaashane oo runtii ilaa markii lasoo galay jaram ilaa wafdiga garowa ka soo bixisdiisii wafdiga isimada ah u ahaa haldoor weyn oo ka qaatay miisaanka ugu culus ee inay degmada buurtinle ay maanta soo gaaraan waxaan leenahay xildhibaane matalaadaadii iyo mas-uuliyaddaadii intii hore iyo intii dambe iyo inta maanta maraysaba waa kaaga mahadcelinaynaa xildhibaane waftiga uu hogaaminayo garaad jaamac garaad cali oo ku taariikhaysan dagaalka gala iyo khaatumo xoraynteedii waftiga uu hogaaminaya iyo garaadkaba aad baan usoo dhawaynaynaa iyo ugaaskaba aad baan usoo dhawa dhammaantood isimada aad baan usoo dhawaynaynaa waana ku faraxsannaha imaatinkooda aad iyo aad xildhibaankana aad baan uga mahadcelinaynaa waftiga uu soo hogaamiyey oo horgalka ka ahaa isaguna waa ku mahadsan yahay ugu faraxsannahay maanta inaannu ku soo dhowayno magaalada buurtinle garaadada ssc khaatumo uu hogaaminayo garaad jaamac garaad cali iyo ugaas cabdullaahi ugaas maxamuud cabdullaahi ciise iyo sala iyo garaadada kale oo la socda garaad cabdisalaan iyo garaadada kale oo la socda dhammaantood waxaan leenahay ku soo dhawaada degmada buurtinle dadkiinniiyo idin jecel oo idin soo dhowaynaya oo ku faraxsan maanta idinkoo xor ah oo deegaankiinnu xor yahay oo maamul leeyahay oo maamulka ssc khaatumo la yidhaahdo oo aynu nahay laba maamul oo walaalaa oo isbarbar taagan aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa waa ku faraxsannahay waana idinku bogaadinaynaa inaad ka mahad celisaan guushii aynu gaarray oo aynu wada gaarray oo aannu qaybta ka ahayn inaad maaragtay dadkiinnii iyo deegaamadiinnii uga mahad celinaysaan maantana aad ku sugantihiin degmada buurtinle reer buurtinle ma ismaqlaynaa reer buurtinle ma ismaqlaynaa ssc khaatuma ha noolaato ssc khaatuma ha noolaato waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan anigoo la socda isimadii ssc khaatumo inaan maanta buurtinle ku soo dhoweeyo waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay isimada halkan jooga waa isimadii gooja cadde iyo laascaanood markii la qabsaday halkan soo maray waa isimadii iyagoo murugaysan oo mataqaanaa rag iyo hub raadinaya iyo ciidan raadinaya magaaladan ka soo bilaabay waa isimadaad magaaladan ku soo dhowayseen waa isimadii waa magaaladii soo dhowaysay ciidamadii reer buduga ahaa oo halkan soo maray oo qaybta lixaad kale ka qaatay xoreyntii gooja cadde iyo gobolka sool waxaan ku faraxsanahay maanta iyagoo faraxsan idinkoo faraxsan laascaanoodoo xor ah gooja caddoo xor ah saraakiishii u sarraysay nimankii qawlaysatada ahaa inay maanta laascaanood ku xirxiran yihiin idinkuna maanta aad faraxsan tihiin taasaan buurtinle ku soo dhowaynayaa jenaraal bootaankii lahaa magaalada laascaano qofkii soo baxa waa dilayaa maanta inuu ssc u xiran yahay aad baan maanta arrintaa ugu faraxsannahay haddaan reer buurtinle dhahay midda labaad magaalada buurtinle oo gobolka nugaal ka tirsan
waxaad ogaataan hadda inay ka tirsan tahay SSCO halkan waxaa 20 kilometer aan iska galaa xuduudada SSC iyo Laascaanood waftigan waxaa maanta hoggaaminaya garaad jaamac garaad dadii kale waa la socdaan ugaaskiina waa socdaa oo ilaa iyo gaalkacyo raggii socday ahaa waa idinla hadlayaan cuqaasha iyo waxgaradka iyo dadka waayeelka ah caawa ayaa laydiin joogayaa weli ma dhammaan hawshiyada hayoonu istaagnay gabdhuhu inay diyaar garoobaan xoolaha in la diyaar gareeyo raggu inuu diyaar garoobo gardarro ma rabno waxaan rabnaa inaan walaalaha iyo kula noolaala nabadgelyo ciddii nabadgelyada diidana wixii aynu fari jirnay baanu faraynaa taasaa inoo bannaan soo maaha halkan waxaan ku hayaa calankii SSC koortana waa taqaanaayo hadda dhulbahaanta xoolo wuxuu kaleeyahay waa geel labadu lahaba waa wadnaa buurtila labadaba keennay soo dhowaada faraskii iyo geeliba waa wadnaa reer buurtilow sidan allah caza wajalla magaalada u ballaariya allah idiin barakeeyo halkan waxaa maraya ugaas maxamuud ugaas cabdulaahi oo maalmihii adkaa aanu soo diray oo halkan idinku yimid ilaa iyo gaalkacyo wixii aanu u soo diray iyo hiilkaanu doonaynayna aad soo raaciseen waxaa maraya garaad cabdisalaam xasan maxamed oo sidaasoo kale aanu bari ugu diray waxaa maraya afhayeenkii golaha sare ee dhaqankana waxaa maraya suldaan siciid cismaan cali oo aanu rugfadhi wada ahayn Laascaanood markii xabadda iyo madfucu ay magaalada ku soo dhacayeen waxaanu u soconnaa inaanu nidhaahno walaalayaalow mahadsanidiin inaanu guushii iyo gobonnimadii aynu wada gaadhnay keligaya maanaan gaarina in aanu idinla dhex marro aynu ku dabaaldegno sidan aad u soo baxdeen waxaanu u soconnaa inaanu nidhaahno xeer baynu ka dhiganaynaayo haddaynu sidaa isugu xirannahay laynama loodin karo waxaanu u soconnaa inaanu waayeelka iyo waxgaradka la tashanno sida xeerka loo dhidi bay lahaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin tolkii jira allaha idinka yeelo sidanaad noogu soo baxdeen allaha idiin soo bixiyo wixii wanaagsanaad doonaysaan dad iyo dunyaba allaha idin barakeeyo intaan soo baxday qof kasta oo ka mida wuxuu doonayo allaha siiyo khayr kasta iyo muraad kastanaad leedihiin allaha soo dhaweeyo gacanta allaha idinka saaro hadduu yahay caafimaad hadduu yahay cuud hadduu yahay carruur allaha idin siiyo wixii shar iyo dhibaato ah iyo culaysaad qabtaan allaha idinka dulqaado mid guud iyo mid gaaraba allaha idinka dulqaado magaaladan allaha barakeeyo dadkeeda allaha barakeeyo deegaankeeda allaha barakeeyo dunyadeeda allaha barakeeyo magaalo caafimaad oo nabadgelya allaha ka yeelo wixii sharee ku soo socda allaha ka leexiyo hareeraha allaha ka mariyo cirka allaha u diro ilaahay saasaynu ka baryaynaa magaalo laga qaxa ilaahay kama yeelo magaalo dhib bannaanka kaga timaada ilaahay kagama yeelo magaalo dhib dhexdeeda ka dhaco ilaahay kama yeelo nabad weyn iyo barwaaqaannu allah casa wajalla idiin weydiinaynaa bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa idahab xidig 1.4 gees airtime xidig 2400 gees
جيس ريسيلر حديق سدح بقول أفر جيس شركة إزجارسين تسامتل أو أتكهلي كرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو